السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعانو وناكسان داوذي الميل كستون نقاد داوونيسان كسر نواذا برهامشك بندقة وصاعدهان وكالات كلا سعوتان كالسان تيفي حرون تيسا مقالة لندن برهامشك وان ألاب وقاها دلنا أرماها سومالي يقوى عالم كأيان مانتو وحان كفلا قيد دورنا أرماها لحريرا لنا عا سومالي وحيابها أن سداءت كامانتو وفلا قيد دورنا وحا كمن نقوم دورنا بلنقات كي مدحوين محمد عبد الله فرماجو صدح سنة كهر وبلنقاتي iyo waxa ilaa iyo hadda ka qabsomay maadaama qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya doorashooyinkii ka dhacay si weyn loogu dhaleelay qaabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadiisu ay arintaas u wajahan sidoo kale waxaan eegi doonaa bal doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug State iyo qaabka ay u dhacday iyo waxa xilligan dadka Soomaaliyeed ay ka filan karaan doorashada kale ee weyn ee soo socota ee laga baran karo doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya isla markaana ay qorsheysay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira dhinaca siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaan maanta guud ahaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa waataay daawada qodobadaas iyo qodob kale ayaan barnaamij ku falanqayn doonaa waxana barnaamijka ila falanqaynayo studiyaha igula sugan Dr. Ahmed Abdullah oo ah gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party isla markaana hadda studiyaha igula sugan Ahmed Abdullah kusoo dhawaynaya soo dhawaa adan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga bal marka hore hadii aan ku hormarno Galmudug shalay waxa ka dhacday doorasho doorashadaasi muran aad u xoogan ayaa ka jiray markii hore sidoo ku qabsoomay ugu dambe way qabsoontay bal aragtidaad ku aadan intaanan u gelin falqaynta kale iyo arrimihii u qabsoomay madaxweyne farmaajo bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad u mahadsan tahay runtii Galmudug waxa ka dhacay doorashooyin farmada marka tiisha la kaliya in laga hadlo ma ahan oo waa tii saddexaad oo dhacdo runtii aad ugu xumahay in saddex doorasho ay ka dhacdo maamulka Galmudug oo hawshii uu ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sagaal bilood ka hor markuu tagayay uu ka khudbeeyay uu yiri waa lagaaga digay markaa imaanayay Galmudug waxa la yiri waa ku fashilmaysaa aadin marka hadda waxay u badan tahay boqolkiiba boqol dardaarankii la soo siiyey hadda inuu ku fashilmay doorashana hadda Galmudug kama dhicin markaan fiirino habkii dhaqaalaha faraha badan oo ay u isticmaashay dawladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay ku bixisay maamul goboleedka Galmudug sidii ay u soo saari lahayd murashaxa wasiir Axmed Kaari Qorqor oo lacag fara badan ay ku baxday ahaantii wixii weligay alahay ma arag aniga doorasho 15 daqiiqo gudaheed lagu leeyahay waxa guuleystay madaxweyne Hebel asagoo wax la tartama aysan jirin marka taasi runtii anigu waxaan ka doorashada laakiin doorashadu tartan ay lahayd oo musharaxiin la tartamay oo qaabka loo kala baxay wuxuu wala soo saaray laakiin wareegga koowaad ayuu ku guuleystay 15 daqiiqo caalamka taariikhda caalamka inta ogaahay oo dimuqraadiyadda caalamka markii laga hadlayo caalamka horumaray iyo wax doorasho hotel Soomaali doorasho ma ka dhacdo waa doorasho kama dhacdo selecti ka dhaco oo nin la soo selecti gareeya oo libaana igana selecti gareysana si selecti gareeya madaxweyne maamul goboleedna ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne qaran marka runtii taan nafsadeedii xataa hadda waa lagu guuldareystay Galmudug oo select madaxweyne select ah bal waxaan jeclahay waataay dadweynuhu daawadayaal waxaan gali doonaa bal falanqaynta qaybta dambe ee madaxweyne Farmaajo iyo saddex sano kadib waxa uu qabsoomay laakiin bal qaabkii doorashada Galmudug ay u dhacday markii hore aad la wadaago warbixinta Cabdi Jamaal warbixintii oo shalay inooga soo diray halkaasii ayaan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaana goob joog ah xubno ka tirsan golaha wasiirada dawladda federaalka oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga soo kala waxayna goob joog ah xildhibaanada labada gole ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mudanayaasha baarlamaanka iyo siyaasiyiin kala duwan oo reer Galmudug ah waxaana ku tartamayay xilka madaxweynaha ilaa 4 musharax halka madaxweyne ku xigeenkan ay ku tartamayeen 5 musharax waxa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug 4 sano ay soo socota ku guuleystay Axmed Cabdi Kaari Qorqor halka madaxweyne ku xigeenkan uu ku guuleystay Cali Daahir Ciid waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal Axmed Sabatar Cabdiraxmaan Aadan Sabriye Axmed Cabdi Kaari waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto Axmed Shire
محمد فلقل وحو هلي هالعد عبد الله أحمد سمتر وحو هلي سقال عد عبد الرحمن آدم سبرية وحو هلي هالعد أحمد عبدي كارية قرقر وحو هلي لحية لحدن عد سيدا كعب قلبك أفرتن إيه تدباد إن وحو كقوليستي أحمد عبدي كارية سدح ميلود لبا لغو دري لح عد قل ملوك مشرح علي داهر عيد إيو واتهي داو ديال انتا سادية عن كودة فنا بالقابك أولد عضي دورشادة وصداد ومغليسين لحظن يلح عد وكو قوليستي مشرح أحمد كاري قرقر ان دورشادة سي ان قابك سأولد عضي waxa jiray muran aad wax ugu noqon markii hore ka jiray qaar ka mid ah musharaxiinta in aysan ka soo qayb galin in maxaa laga filay karaa galmudug arko doonin inaan ku dahan run ahaantii galmudug waxay u baahan tahay dib u heshiisiin aniga sida qabo waxay u baahan tahay in dib la isku yimaado oo laga wada hadlo sidii mar labaad loo sameyn lahaa maamul loo dhan yahay maamulka maxamed abdullahi farmaajo oo hoggaamiye ku sugan magaalada muqdisho fil Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo golaha baarlamaanka in laga saaro ma aha golaha baarlamaanka Soomaaliya golaha aqalka sare aniga og inay ku jiraan qaar badan oo ka soo horjeedo ila haddartan go'aan kama soo bixin gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka marka qaar faro badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way u hambalyeeyeen Dr. Gacal oo ah nin aan si fiican isu naqaano oo og yahay waxa meesha ka dhacay waxaan ku tilmaami jiray xilliga ardayda islaayeen 99.9 ay 99.9 waxa waa 99.9 ha waa sidii uu ku guuleysan jiray adiga madaxda carabta waa wada ogeyn waa marka taasoo kale macquul ma ahan doorashada lagu ma tilmaami karo iyo xilliga dhacday marka taa ka soo gudubno bulshada caalamka khaasatan safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa runtii waxaan arkay baraha soo dhaweeyeen doorashadaasi waana ka hadashay dawladda Mareykanka dawladda Mareykanka way ka hadashay markaa waxaan arkay rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo aad iyo aad ixtiraam looga mudan oo aad wada qeylinayo oo dhahayo Mareykanka wuxuu la saftay dawladda maxamed abdullahi farmaajo qaar ilaa hadirtan baraha bulshada waxa ku faafsan dawladda Mareykanka waxay ka soo horjeedaa bulshada degan qaarkeed gobolada dhexe waxay taageersan tahay maamulka dhexe oo gaami maxamed abdullahi farmaajo taas ah waxaan rabay inaan wax ka dhaho oo anigu soo koobay intaan barnaamijkeena kalaan u gelin runtii siyaasadda caalamka international relations cilaaqaad dawliya qofkii soo barto siyaasadda kuma xirnaba asalba dowlad ku jecel iyo dowlad ku naceb dowlad walba waxay fiirsanaysaa iyo system walba caalamka ka jira Mareykanka ahaada ama Ethiopia ahaato Kenya maslaxadda shacabkeeda iyo siday wax ula socon karto ma qusayso madaxweynaha meesha ka jira ma madaxweyne sharci ku yimida mase mid qalad ku yimid midda kale waxaa jira neoliberalism wax la yiraahdo liberaliya aljadida liberalka cusub si qofba siduu u yaqaano qoladaasi uu ka mid yahay Donald Trump waxay soo bilaabatay long history ee leedahay taariikh dheer ku inaan ku dheeraano ma ahan laakiin taariikhda dhexe markaa u noqono 80-maadkii waxa ugu cadcadaa Reagan Ronald Reagan iyo Thatcher ra'iisul wasaarihii waddankan Ingiriiska hoggaaminaysay labadoodaba marka waa laba qofood oo ka soo horjeeda dadka siyaasadan soo bilaabay markaa fiirisid Mareykanka habka uu la dhaqmay Latin America hadartaan 1981 siyaasadii ku wajahneyd oo la dhigi karo the face koowaad ee la dagaalanka argagixisada badanaa lagu tilmaamo habka uu la dhaqmayay waxyaabaha jiil ka dhacay 1973 oo inqilaabka ka qayb qaatay Nicaragua kacaankii bulshada meeshaas ka jiray Soomaaliya hadii ka dhacay 1963 kacaan ma aha kacaawa kaas oo kale waa in bulshada xageeda u ka yimaada ma aha military dawladda kamid ah inuu afgan biyo ma aha dawladda marka inqilaab iyo kacdoon iyo waxa soo dhana revolution iyo coup iyo waa macna badan marka inta dadka u fahmaan xataa waa muhiim marka kacaan ahaan ayaa ka jira ma aha kacaan Soomaalidu markay maqlaan isla markay siyaad bare u maleeyaa siyaad bare kacaan ma aha inqilaab waa marka kacaanka xaga ka jira waa bulshadii oo kacday oo ka hor yimid nidaamka waddanka xukumaayay oo markaas ku guuleystay inay sameeyaan dhaqaalihii dib u soo celiyaan waddanka Nicaragua adiga horumar badan soo koobay marka waa soo koobay marka fiirisi siyaasadda Mareykanka ee waddamadaas ku aadanayd ilaa haddartan
وهجامي دونالد ترامب وحياتي وكل رقم أي فنزويلا وحياة أصلاً كان كسر دو دومنا مريكان كبدنا وحفيريا أود ماشي جوكتو إنك استوى أقنع مامور كده حمر جري هاد إنه صار أود لهن لكن العالم احترامه إني أود ليين ما دام وح كوري من هذا قرى وتو أي سنجرين مركل لقى صار ربا قاحن الشباب اللي يراه ده يقاحن داعش إكده قال أبو بورا هقل قال أبو ضب أو مركل ماشي صار ربا حقا محل ديك ربا مركل تاسع ربا سبب تلوجو تاجري مريكان كا مدة كلام حن ربا إنه ومدة أن سيف هم سيف بدنا أو أن سمعت إني صار جعل إني عيب إيش أنا هين لبده قلا أكله تاجر سندول دي يكو كسور جيدا نعم يجعل معهن سنكوح ووو فاتقانا أما سنكوح قب سيدا أتقانه وحو أهان اللي دجال ما يي سيدا في عنا وارق بتاعه ده بدل عندك سياسة ده كله حجير ورياش ووجيهين وحو اللي دجال ما يجري تشارلز تيرل سيراليون مدهويني سيراليون وحو هيستي هوب أد وير وكوعيد دجال ما يسوالي وكمدها مرينك وويمد ولا هلا ولا فرستين مرينك أودي أهم سيئين مركي أركانات كان قايلنا هذا وحن إلى سياسيين تاعي بلشان كنا الجبلة ده حي إلى بنادر قايل الله ما بحنا ماش عالم كقايلنا وحكومة waxaa loo baahan yahay siyaasadooda inay soo bandhigaan diidmada ay diidan yihiin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu ku fashilmo siyaasada iyo qolada joogta dhuusamareeb oo ma aha ma taas inaan si fiican u sharxan raba qolada dhuusamareeb joogtana waxa loo baahan yahay inay wadooyinka soo faristaan ay dhahan anaga qorqor uma baahanin siyaasada hadii ay taageersan yihiin sidoo kale inay cadeeyaan labada qofka wuxuu taageersan yahay laakiin hadda waxa meesha ka socdo ma ahan taageero hadda lagu taageerayo qorqorna way dhacday mid lagu taageerayna shaakir way dhacday mid lagu taageerayo axmed ducaale xaafna way dhacday marka waxa loo baahan yahay inay meel u dhacdo iyada nafsadeed meel uma dhacayso galmudug waxay dan ugu jirtaa galmudug waxay dan ugu jirtaa in wada hadal lagu dhameeyo nidaamka dhaxana waxa ugu baaqaya inuu faraha kala baxo waxa halkaas ka socda qodobkaas hadii intaasan ku dhaafno dad badan sida ay la wada socdaan xilliga loo markii loo fiiriyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo 3 sano ayay hadda u soo gabagabowday oo 8 bishan ayuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 3aad maxaa u qabsoomay runtii wax u qabsoomay nidaamka hadda jira uma maleynaa inuu jiro haba yaraatee wax u qabsoomay malaha wax aan fashil ahayn aniga hadda dowladan uma hayo runtii sababtoo ah hadii aan dib u dhageysano khudbadii uu jeediyay maalintii uu xilka soo koraayay oo doorashada raadinayay oo musharaxa ahaa ilaa maanta marka aan fiirino dhaqankiisa mar markii dambeeyso wuxuu ogyahay nin aan runtii aanan damba ka lahayn waxa waddan ka socdo doonayo inuu xoog ku qabsado taasoo ah mid aan suurtagelin xilligaas maxaa loogu dhihi karaa xoog inuu ku qabsado laa soo doortay xildhibaan soo doortay coday ku soo baxay kabacdi madaxweynuhu saas madaxweynuhu ku noqday marka in mar walba dadka la yiraahdo xoog iyo military iyo waxba jir soomaaliyeen oo ku soo yahay awooddeedu ciidamada amniga maxalliga ah ay ilaalinayaan ciidamada Amazon waa sida haddartan aan ka hadlayo iyaga badanaa waxay fiiriyaan international community-ga meesha ninka dhaqaaqaya qofna ka hor imaanayn meesha hadda waxaa jirta hal awood oo socoto cid ka hor imaanaysan aysan jirin anagu og laakiin inuu hal habeen dagaalami karin taas waa midda xaqiiqada ah dhabta ah the fact xaqiiqada jirta waa laakiin ilaa hadda qofka hor timid ma jirtaa waa maya ilaa uu socdo marka caalamku wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninkii meesha ka tilinayo maamulay marka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu ku guul dareystay koow maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada waddanka ka dhisnaa anagu og iyaga nafsadooda habka u dhisan yihiin iyo habka dastuurka waddankan dastuur xataa waddanka ma jiray ilaa hadda oo wax ku meel gaar ah ayaa mareynaa waxyaabaha soo qaldan oo dhan iyaga oo jiraan waxaa loo baahnaa wax walba sidoodii in lagu dhaafo oo maamul goboleedyada hadda jira sidooda ay ku sii shaqeeyaan laakiin se la isku dayo isu keenid la isu keenayo siyaasadda guud ee Soomaaliyeed iyo siyaasadda maamul goboleedyada si qaladka loo ilaaliyo oo loo yareeyo wada shaqeynta ay u badato waa tahay waxaan jeclaa balse qodob aan ugu dul istaagno daawadayaal inaan idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo markii uu hortagay golaha baarlamaanka ee uu doonayay in xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya loo doorto kabacdi waxaan falaqayn doonaa bal waxyaabahaasi waxa ka hirgalay ilaa iyo hadda iyo waxa aan ilaa iyo iminka aan hirgalin daawasho wanaagsan markii hore bal qaybtaas problemku shacabka maaha problemku golaha shacabka maaha problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya
waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo hadduu Ilaah yiraahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabbirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtu waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin isuma keeni kartid. Adoo dagaal ku jira inay jidadku umadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareyn. Dagaalku wuxuu noqonayaa labageesood. Waa isu tageynaa, ama haddii nabad qaataanna waa fiican tahay, haddii nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada dowladda kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Sirdoonka inaan xoojino baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa weeye sirdoonka, hadday awooddooda dhaqaale, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leenaya in wax laga qaban karo. May maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. 1 milyan oo dollar bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo. Haddii uu rabna dibadda loo diro, dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate gareyno. Waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa annaga ka mas-uula, annaga ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta, inaan magdhow siino hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno maxaan ku raahda dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka shabaab oo kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda, oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Waxaa laba beri ka hor la soo saaray Transparency International soo saareen sanadkii 10-aad inaan uga jirno waddanka ugu musuqmaasuq badan adduunka, 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horeeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno? Marka xaaladan way adag tahay. Shacabkan dowlad ma rabaan, xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan bedelayaa dhaqankiisa. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka madaxtinimada u tartamayay oo golaha baarlamaanka ka hor jeediyey, waxaan falqay doonaa bal waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay iyo waxyaabaha suurtageli waayey iyo waxa keenay inay suurtageli waayaan. Axmed Cabdulla, maxaa keenay ayay kula tahay in horta maxaa ka hirgalay intaanan u gudbin wixii keenay kuwa suurtageli waayey wixii u suurtageli waayeen? Waxa ka hirgalaba ma jiraana totally, sababtoo ah madaxweynaha hadda wuxuu hadalka ka bilaabay
meel cad oo cadeynayso sheegayso laakiin dadka baaro wariyaasha oo waxay ku soo qoraan dad waxaa jira wax walba oo dhaco meel ku kaad gareeyo oo raba inay hadhow caalamka la wadaagaan marka 15 million ugu ay qiyaastii ugu badnaan gaaraysaa marka safarada runtii looma baahno madaxweynaheennana wuxuuba ka dhigtaaba holiday mataqaanaa sidii hadda wadamada ingiriiska yurub dadka ku nool waagii aan dhayarada ahayn intii aan xaaska naqanin si loogu gudbaayo faransa in la tago in holland la tago wikandiga lasoo noqdo sabdigii axadda gudaheeda holland a ka soo qodobka labaad waa jidadka xiran ee magaalada muqdisho madaxweynuhu si weliba qurux badan ayuu hadalkaas u dhigay oo dadkuna wada fahmi karaan oo qof kastoo caqli le u dareemi karo oo ah in qof shacabkii taageeradooda u baahan haddana wadooyinkii ka xira ay keenaysa taasi in shacabkii aysan u dulqaadan karin oo culayskan ay mar walba arki karaan waxay kugu taageeri karaan aysan jiri karin ilaa wadooyinkan ay xiran yihiin madaxweynaha sidaas ayuu u dhigay xaqiiqa runtii wuxuu sheegay xilligaasi wax xaqiiqa uu sheegay laakiin muxuu ka qabtay xilligaa wadooyinka ma xirnaayeen mase wadooyinku waa furnaayeen way xirnaayeen qaar kamida way xirnaayeen waa ognahay laakiin xirnaanshada marka la fiiriyo haddaba jidcadayaashii xiran jidcado waxaa la yidhahdaa wadooyinka xaafadaha dhexmaro qofkaan joogin magaalada muqdisho say u fahamto waa xaafadihii ayaa dhex xiran wadada dhexdeediya la qoday ayaa xiran oo wado bacaadki ahayd oo xaafadihii caruurtii ilmihii dhex marayeen meydkiya meel la mariyo la la-yahay marka wuu kasii daray wixii jiray waxaa xirnaa jiray waagi hore sidaan ka warqabno sayidka wadada sayidka oto oto meesha la dhihi jiray taraafikada haddeertaana wasaaradda amniga ama wasaaradda halka baarlamaanka adiga sayidka taalada sayidka agteeda meesha xirnaa jirta waa meeshaas ilaa madaxtooyada guriga tiyaatarka guriga hooyooyinka ilaa tiyaatarka xirnaa jiray haddeertaan waxaa xiran oo gaarigaaga oga soo degaysaa oo xataa waxaan ka wadaa xirnaanshaha xataa dadka madaxda loo ogolyahay qaarkood daljirka dahsoon ayaa xiran marka xirnaanshadii xataa dadka madaxda ahayd qaarkood meelihii ay soo maraayeen oo lagu kontaroolayay ayaa lasii adkeeyey haddeertaana waxaa lasii gaarsiiyey ilaa isgoyska dabka marka waxawaaye waxaaba xiran xamar xaafado fara badan ayaa ka go-anba xaafadihii kaleo xamar oo u gudbi karin sidaan ka warqabno marka taas waa xirnaanshataas inay suurtagal weyso marka qodobkaasi loo yimaado maxaa sababay ay kula tahay in lasii siyaadiyo wadooyinka xiran fashil siyaasadeed oo xagga madaxweyne facali cabdullaahi farmaajo xaggiisa ah iyo tiimkii oo isaga hogaaminaya maxamed cabdullaahi farmaajo waxay ku dhacday kow in uu ku guuldaraystay runtii tiimkii u keensaday madaxweyne walba caalamka jiro ma aha inuu b h d wato inuu shahaadooyinka caalamka ugu sareeyo ninka ugu aqoonta badan aqoontiisa kelihii iyo waxqabadkiisa iyo hogaankiisa kelihii wax kuma hagaagaane tiimka la shaqeeya madaxweyne walbo ayaa fashiliya ama guushiisa ka shaqeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aad iyo aad aan uga xumahay tiimkii la shaqeynayay ayoo dhan ayay waxay noqdeen tiim faashilin ah asaga keligiis ma ahan asagina wuxuu noqday madaxweyne faashil ah marka caalamka kama gedi karaamarka taasrabaamaajo la fashiliyey laakiin siyaasad u fiican oo qurux badan u watay marka hore aniga waa la fashiliyo kuma dhahayo waxaan ku leeyahay asagaa isfashiliyay sababtoo ah waxay kugu xiran tahay marka dadka aad keensanaysid haddaa u aragtid inay yihiin dadkii aa u magacaawday nabadsugidda dad aan ka soo baxeen amnigii aa u xil saartay islamarkii inaad bedeshid laakiin maxamed cabdullahi farmaajo ma bedelay wasiirkii arrimaha gudaha waa maya wasiirkii amniga ma bedelay especially wasiirka amniga lama bedelay sida madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo u yimid amnigaeedayn kale waxaa jirta ah isbabedelka badan inuu keenayo in la fashilmo ma keenayo waxyaabaha ku kalsoonayn xataa xilka loo magacaabo maya caalamka dadka dictatorshipka madaxweyneyaasha dictatorshipka ah ee caalamka waxaa lagu yaqaanaa inuu isku wareejiyo dad khaas ah dad khaasu isku wareejinayaa dadkaasi si u noqdaano qaar madaxweyne mar walba u dhaho ama asaga u taageero uga dambeeyo dadka markuu isku wareejiyo iyagana maslaxadooda khaaska ah businesskooda ayay fiirsanayaano group kale inuu soo galo ayay ka ilaalinayaan meeshaasa waxaa ka dhexashado carabta waxay u yaqaanaan fasaad siyaasi ama political corruption
saas darteed waxa imaanayso corruption ka hadaan u jeedno in dhagxaantii magaalada la dhigayay rag siyaasiyiin ah oo hadda dowladda ka mid ah xildhibaano ah in ay sameeyaan warshadihii dhagxaantii xamar lagu dhigayayba ee wixii business noqoto ummadda in lawaxaad leedahay jidadka la xirayo business ayaa waxaa ganacsiyaa ka furan ganacsiyawarshadaha loo sameeyo warshadaha loo sameeyo warshadaha dhagaxa sameeyo waagi hore waxay sameyn jireen guryaha dhagaxa lagu sameeyo oo shubka ah hadda guri la dhisana malo guryihii way istaageen sababtoo baawurtii dhagaxa keenaysay ma soo gudbi karaan muuri meesha la yihahdo qofkii yaqaana yaqaana xamar dhagxaanta banaanka laga keenaya ciidda ma soo geli karo hal baawur maalintii ayaa loo fasaxayaa ninkii shan baawur lahaa ummadda xamar ku nooleed haddeertaan waxay maraysaa heer faqri ah kacdoonkii dhacay 1991kii inuu dhaco anytimena waa macquul sababtoo bulshada mar walba oo cadaadis la saaro oo bulshada aad u cadaadisid waxaa imaanaysa bulshada inay kacdo ay qaraxdo anytime lama yaqaan xilliga qaraxaysa jiifka ay jiifto ma ahan in ay aamusan tahay laakiin ciilka waa sii badanayaa maalmaalka dambe laakiin culayska iyo in qaraxi laga hortago wadooyinka xiran culays badanay leeyihiin laakiin sababaha keenay haddana marka laga hadlayo waxaa ka mid ah in laga hortago baawur qaraxyo wada in ay magaalada iska soo galaan marka labadooda marka isbarbar dhigo soo looma garaabi karaa wadooyinka xiran maya magaalada muqdisho waxay leedahay hadda ka hor ma rabo inaan sheego magaciisa nin ka mid ah taliyaasha sirdoonka soomaaliya ayaa waxaan ka wada hadlaynay arrimaha xirnaanshada wadooyinka magaalada muqdisho iyo habka looga hortegi karo runtii khariidad yar ayuu tusay oo ah magaalada muqdisho gobolka banaadir oo dhan maca dhinaca jasiiro xiga dhinac walbo ayuu uga tusay wuxuu yidhi meeshaas haddii la fariisto oo la dhiga ciidan intaa la eg oo aan laaluush qaadinin xaqiiqata ah oo su-aasha ugu darb kasaan weydiiye laaluush waa maxay kaas wuxuu yihi laaluush macnaheeda waa fahamsan tahay ay kusii dhibin haddaa ritin waa kuu fasiraya marka waa iska fahmay waa ciidan meesha fadhiyo oo dhaqaalihiisa la wada controlu yiri xataa ka duwan dhaqaalaha la siiyay ciidanka dowladda ee khaaska ah ciidan aad iyo aad looga warqabo oo khaas ah la dhigo meelaha haddii la dhigaa ku filan u yiri xamar xataa waddada sayidkoo xiran in la furo waayo haddii la sameeyo meeshaas way ku filantu yiri magaalada caalamka oo dhan waxaa laga controlaa dibadda waxaa lagu controlaa sidoo kale c c v camera kamerooyinka qarsoon kamerooyinka hadda wadooyinka lagu dhejiyay keliya maaha kamerooyin qarsoona jira oo lagu controlo waxaa jira kamerooyin kale oo bunoni a waa fahamsan tahay ama buufin hawada loo tuuro maalin walba hal mar la tuuraayo habeenkii lasoo celiyo marka waxaa kaaga wadaa habab fara badanaa jira oo aad iyo aad u jaban lacagtooda way ka warqabaan madaxda soomaaliya iyadoo ku jira baarlamaanka soomaaliya marka waddo la xiro uma baahno big brothers si ay waddankaa uga shaqaystaan big brothers waa securitykiy halkaan meesha uga dhaqaano marka indhahooda si ay usoo jeedaan xamar way usoo jeedi karaan sirdoonka soomaaliya ayaa hadda xukumo waa soo gaari doonaa qodobada hadda hal usoo qaadano sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynuhu in dowladdii xilligaas jirtay ay ku fashilantay in shabaab dagaal rasmi ay la gasho dagaalku wixii markuu xilka qabto ka dambeeya dagaalku labageesood uu noqon doono maxaa hor istaagay dagaalkaas uu madaxweynuhu ballan qaaday istraatiijiyad uma degsanayn taas waxay ahayd runtii asaga aba waa ogaa inuusan taas dhici karin oo shabaab hadda istraatiijiya lagula dagaalamo maba haysanin maxamed cabdullaahi farmaajo istraatiijiya lagula dagaalamo shabaabna waba sii sheega laakin wuxuu yidhi shacabka iyo madaxweynaha iyo dowladda waxa dhan waxay noqonayaan dhinac dhinaca kalena shabaab dagaalka noocaasaa la geli doonaa marna ma dhacayso aniga hadda madaxweyne hadda usuu soo sharaxa halkaa sheega benlow dheh sababtoo wax macquul aha laga hadlaa wixii waaqica oo hirgeli karo iyo wixii aan hirgeli karin waxaa hirgeli karo waa naqaanaa waxaan hirgeli karana waa ognahay ashabaab in dagaal lagu qaado xero ay leeyihiin oo la ogyahay maba jirtaba markaasay kula dagaalamaysaa shabaab waa fikir idolojiya jirta waay idolojiyadana waxaa lagula dagaalamaa fikir fikirkaasna habka lagula dagaalamaayo way degsan tahay waa la wada ogyahay istraatiijiyada caalamka wadamo badan aa ku guulaystay waa soo maanguurin karnaa ama mid kaleoo khaasan samaysan karnaa wadaadada xamar joogo oo haddeertaan bilaa macnaha ku shaqeeyo u fadwoodo dowladda oo culamaa usulta aan u aqaan caalamka looga yaqaan anig kaliga uma aqaane culamada la shaqaysta xataa xilligii lakiin maya waa tahay qodobkaasi haddii culamadii markii ay dowladda kasoo horjeestaan laleeyahay waa culamo aan dadkoodii dalkoodii unaxaynin markii dowladdii taageeraana laleeyahay culamo usulday noqdeen oo ninka xilka hayay u fadwoodaan waxa uu rabo isaga ay hadba wixii aan culamaa usulda waxaa macnaha loola jeedo mar walba qiili u raadiyaan qofkii wixii uu samaynayo marka
in labadii dhinacba culimadii lagu eeday maysan noqonayn nasiib darro. Nasiib darro ma ahan, culimada shaqaba kuma laha siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay inay hawshooda ay wataan. Alculamaa warithatu lambiyaa, culimadu waa xadiis, waa kuwii dhexlaayay rususha. Marka rusushi qofkii dhexlaayay macnaheeda u taagan maba ahanba inuu siyaasad ku mashquulo. Haddii waxaan arkaya shiikh ganacsada hebel, shiikh iyo ganacsada isma raacdo, waa fahamsamaa. Marka waxyaabaha qalad badanaa meesha qalad badan ayaa jiro. Dadka haddii culimada sheegtan runtii inaan kusii dheeraado ma rabo, waa rag saaxiibadee walaalee ah, oo aan iswada dhaqaano. Marka halkaasaan uga gudubno, laakiin si aan usoo noqono waxaan ka wadaa shabaab ahaa ee madaxweynuhu u ballan qaaday dadka Soomaaliyeedna si weyn ay usoo dhaweeyeen oo ay u arkayeen in fikir shaqayn kara oo shacabka Soomaaliyeedna ay taageeri karaan madaxweynahan in lagu garab siiyo ay mudan tahay inuu ahaa. Marka dhinac badan ka eegtid, waxyaabaha isleedahay waxaas iyo waxaas ayaa keenay inuu shaqayn waayo, maxaa ka mid ah? Waa kuu sheegay kow, culimadii waxaa looga baahnaa intay taageeri lahaayeen taliyaha hadda dalka hogaamiya madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo hogaanka waddanka hadda haya, in ay sidii u shaqayn jireen xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay daacadda u ahaayeen qalad walba oo dhacana ay uga hadli jireen inay halkoodii taagnaadaan, way ka leexdeen. Oo hadda waxaan u aragnaa qolada hadda joogto culimada ah, taasna ma aha waxaan ku eedeynayo, way isogyihiin in nafsadooda caalamka oo dhanna waa uda jeedaa. Way ka leexdeen si toos ah, waxay u bilaabeen in ay taageeraan qaladaadkii ay u jeedeen waddada xiran xamar. Oo kale aan ka hadalno waddada xiran xamal waa qaatici dariiq. Qofka qaatici dariiqana waa la yaqaana, waa in la dilaa. Marka qaatici dariiq madaxweynihii iyo dadkii hogaaminaya dalka ayaa aayadaha haddii lagu soo rogo, shareec islaamiya maxay ka qabtaa, siyaasa sharciya maxay ka qabtaa, Ibnu Taymiya markii loo noqdo sheekh alislaam muxuu ka qabaa, Adhahabi kutubtii oo dhan waa soo wada qaadi karnaa. Aniga diinta si fiican u soo bartay ilaa xad, laakiin se ma ihi sheekh aniga magacayga iskuma tilmaamo, waa fahan soomaa. Culimada qaarkood hadertaana qaar waxa isla soo baranaa ku jira. Marka saas aawadeed aniga si fiican ilaa xad waa aqaanaa, laakiin aniga sheekh isma dhahay inaan sheekh isku tilmaamana ma rabo. Laakiin diintu waa wax wada noo wada banaanka noo wada yaalo, ummadda dhan mutaax u ah. Marka dhaqanka qofkii waddada xere imaadatu ladha fi ariiq, haddii aad aragtid qodax dhulka taalo waa inaad ka leexisid, ayuu rasuulkana farayaa. Shareecada islaamka ma dhinac maray, ninkaa adaanku weydiinaya iyo dadkana daawanaya mase waaoo qofkaa dhibaatada waddadan oo la xero dhibka weyn uu imaanaya, haddii laga badbaadinayo miyaysan noqonayn wax aad badbaadisaba male. Waan kuu sheegay habka loo badbaadin karo. Wax walba caalamka wuxuu leeyahay hab looga hortago. Markaa xanuunsantaha dhakhtar aad tegaysaa, dhakhtarka diagnosis kugu sameynaya habuu kuu baaraya. Hadduu ku fahmi waayo wuxuu ku diraya waa la yaqaanaa waxyaaba kale kugu leeyahay halagugu baara dhiigaagii sokortaada iyo jirkaagi iyo waxa ku jiro dhan hab loo baaray leeyihiin. Amni darada hab loo baaray leedahay. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa ummadda inaad taalo wadaagaan rabaa? Shareecada islaamku waxay ka qabtaa qofkii shareecada khilaafo in xukunka laga wareejiyo. Xukunka xoog ma ku haysan karaa madaxweynaha, waa maya. Waxaa loo baahan yahay hadduu diido shareecadii. Laakiin marka hore nidaam shareeca looma mariso, marka loo dhiibay kitaabka qur-aanku ku dhaartay. Hadda maxaa cabdullaahi maxaan dhihi lahaa professor Jawaari iyo dadka dastuurka wax ka soo qoray oo dhan haddii aad wareysatid waxuu ku leeyahay dastuurkeenu wuxuu waafaqsan yahay shareecada, sida iyaga u qorayaana u raaceynaa. Marka anaga wixii waafaqsan iyo waxaan waafaqsaneen, taas waa dood kale, another issue, ma geli karna. Hadertaan waxaa ku dhaaratay kitaabka qur-aanka kariimka, waxaa noo qoran oo kulligeen noo wada qoran iyo dadka dastuurka Soomaaliya ee ku meel gaarka iyo kii horeba kulli waxaa ku qoran kitaabka qur-aanka iyo shareecada islaamka inay ka horeyso dastuurka. Mataasaan isku diideynaa dadkana daawanaya iyo xildhibaanada iyo wadaadada iyo kulli Soomaalida oo dhan, maadaama shareecadii ay ka horeyso wax walbo. Madaxweynaha hadda jiro shareecada maxay ka qabtaa, maadaama wadooyinkii ummadda uu ka xiray oo ummaddii ka hor istaagay dhaqdhaqaaqii meydkii in la qaado guryaha laga soo bixiyo uu u diiday shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Waa in layska waafajiyomarka taasaa middaas kale aan ka hadalno. Midda saddex labaad oo inaan ka hadlo xagga shareecada ah waxay tahay madaxweynaha waxaa loo doortay, markii la dooranayo maxaa loo doortaa siduu doonaha ku yimaado, doorasho dadban iyo doorashaxa. Midda doorashada dadban iyo doorashada khaldanba waa wax adiga ummaddii ee raalli ka tahay ee wada ogoshahay. Haddii marka loo dhiibo waxyaabihii loogu dhiibay waa inuu fuliyaa 1 2 3 1 2 3
كو لبا سدح حدو فلون وايو او امدي ودويك كحرو او ديدو مركي لو نسيحيو مركاس وحال لسينايا نسيحة لسينايا نسيحة دي مركو ديدو حب ايا حكم كلا وقع لها شريعة الإسلام كساسي كقطبا وذات صومالية اتاكا هلا يولي ما عركتي علماء السوفية ايا علماء السلفية قولا دعان لبا حدي وامي لبدا بالله ما هاي الاعتصام وكهل ليسنا ما أعرف علماء السوفية أهل السنة والجماعة وكهل ليس مرك قلادات كإلي هي إيه نفس الدوضة إن أرماها محمد عبد الله فرماجو إذا تكلم إذا ودن كان إنه يسيح حكمان قيب أي كي وطاي مدحوينو حيابي أو بلن قاد وحا كميدها إن سردون كل حيو تدونو أو قفكي سوشيه أغا قرح نقالة لسيدونو أو بربركا أو قيستو سيدو كلا أما نباتة سوقة الشعب كدولة إيكا فالقا ديسو waa in qoreyso in goobtiin ay dhisto dadkii meeshaas ku dhintana in hantidoodii naftoodii wixii dadkii kale laga sii kara laga sii marka noocaas oo dhar marka loo feeriyo arintaasii maxaa ka hirgalay qodobkaas qodobkaas waxa ka hirgalay maxaa sababay waa sida hada ku sheegay oo wixii uu hirgi loogu talagalay oo loo doortay markuu ku guul dareysto waxa loo baahan yahay baarlamaanka in laga keeno motion motionkaasna xilka laga qaado haduu xilka diidana in xog looga hortago xog looga qaado waa tahay waxaan jeclahay in xildhibaan Muuse Suudi oo ah sanad ka tirsan aqalka sare oo ka hadlayay doorashooyinka iyo xaaladda dalka Soomaaliya bal qaabka arrimahan uga hadlayay inaan idin la wadaago ka bacdina falqaynta ayaa si wada doona sideedaba haday faraha taagtagamaydu darro ay la timaado waa laga hadlaa taas waa qodob doorashada haddii ay soo weeyso oo la qabo waayo ha kalo la qabaha wax kalo la qabahay mal gobolka waa dhinsiinay anaga wuxuu waxaan rabaa intaan afarta sano dhamaanin in ilaahay facdu waa anagu ku jirnaa maxaan u qaban maxaan qaba karnaa jidkii siyaa xiran dadkii siyaa baabaay baahiyaa dilaysu maun lacag la iska qaatay la iska fadhiyaa ayaa ka shaqeynaya haddaan labada baarlamaanna waa lagu la qasaaray waa lagu qasaaray xukuumadda maaha madaxweynaha maaha baarlamaanada waa ayagaa dadka doorta ayagaa bixi karo qofta xun ayagaa dhaafi karo qofta xun waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan inaan sii joogno qoftay hawuga jirto ilaahay ha dhaafiyo dadka ha ka tagaaro dhagxaa lagu gooyay jidadkii meelay maraan ma leh maxaan gobol banaadir ha la dhiso maxaan uga doodnaa waaba dhinto qofba matamaa la aroosiya waa dhintay noloshow ku dhintay waa lagu dilay waa lagu baabashay baabuur roga wata male mooto saddex lugood ay noqotay hawshii dadkii baahiyaa dilay taleefoonada ha qabanayo noqotay kaad qabato lacag uu ku yidiina masaakiintii tuugsahaysay dadka ka tuugsaysaa baabaay ganacsi male meel lagu baabaayaa la rabaa in la fadhiyo lagu darsado la joogo waqtigaas haddii la gaaro naloo qabtay waa inaan barnayno baarlamaanka madaxweynaha waa inuu tago hay-ada taqaanaa ra-iisul wasaare xukuumadda tagaan duul khayr dalka aan loo keeno anaga kamar inaan soo celsho qofkii naga dhammaa weysa animaad haddii nagala dhammaadana ilaahay dadkan ha naga dhammaysiiyo saasaan raalli ka ah sababtoo ah walaxaan dhib ahayn sooma kordhin saaray tahay waa tahay daawadayaal intaas hadii aan ku dhaafno hadalkaasi senator Haaji Muuse Suudi uu ka jeediyay aqalka sare xilli uu ka hadlayay Axmed Cabdulla marka eegtid sidqaabka uu hadlay Haaji Muuse Suudi iyo eedeymaha hadda aad jeedinaysid ma wax is waafaqsanaa mise waxa u dhexeeya farqi maadaama xil dhibaanadii uu hadda sheegayo in ay ahayd inay la xisaabtamaan madaxweynaha oo arintan ay mar hore ay had inay kula xisaabtamaan xildhibaanada ay noqdeen fariid eeda madaxweynaha ayaa iska leh xildhibaanada madaxweynaha qayb ku leeyahay oo number 1 uu ka yahay
oo ninka ugu sareeya wadanka asaga waa hoggaaminayo xildhibaanadana qayb ay ku leeyihiin oo iyagana waxa waaye golahii loo soo doortay oo hadda iyo naftadooda xildhibaano la soo doortay ma ah waa xildhibaano si dadba ku yimid runtii sidee doontaba ahaatee iyaga naftadooda markii hadda waxaana ujeedo way ujeedaan dad wada aqoonyahanaha ku jira oo fara badan oo wax soo bartay waxaan oo dhan ujeedo kawan warqabo marka aad Nairobi ku aragtid iyo xamarba aad la fariisatidda si xaqiiqa ah kugu sheegayo ku dhahayo waxaan jira oo dhan way qaldan yihiin laakiin si waxa waaye dad dhintay camalay u hadlayaan marar qaarkooda waxay ku leeyihiin waxaan ka wadaa dad dhintay waxay ku leeyihiin waxba kama qaban karo waa dad iska fadhiya meesha waxba kama qaban karo laakiin nin walba waa cabsanaya laakiin xisaabtanka hay-adaha amniga iyo qaybaha kale ee dowladda ayaga u xilsaaran haddii aysan la xisaabtoomin su-aadooda ay kuma laha eedooda iyagaa iskale waada muuse soodana runtii xaqiiqadu ka hadlay waaba sheegaba waxaada kuu sheegaya kugu soo celiyo runtii oo ah in dhibaato fara badan gobolka ay ka taagan tahay midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye dhismaha airborka hadartan laga hadlayo oo khilaafaad yar soo dhexgalabulshada mayamay xoogaa yar inaan ka hadlo saacadan airport la dhisaayo runtii ma jiro ay dowladdu ay dhisayso hadda jirto maxamed cabdullaahi farmaajo airport dhismihiisana waxay ahayd 2017 hadduu maamulka ummadda usoo bandhigi lahaa waxaan dhihi lahaa waxa wax macquul ah meesha la sheego laga dhisaayo xataa istraatiijiya waxaan ka waraystay ahaan dadka ku takhasusay airborada caalamka istraatiiji ahaan kuma wanaagsano oo istraatiijiyada meesha ugu wanaagsan waa halkan hadirtaan jasiira markii la dhaafo number conton inta ka sokeysa iyo ceelmacaan meesha la yidhaahdo oo dad labada meel labada meel ugu istraatiiji fiican marka dadka istagaaa waxaan rabaa xoogaa khilaaf yaroo dagaala ka dhacay marka inaan baaq u diro dadka degan meesha warshiikna waxaa u sheegi lahaa walaalaha soomaaliyeed ee walaalahayga khaaska ah oo aadaan iskugu dhownaa familkeeda ah in buuqa meesha taagan la yareeyo wax ka reegaayo ama ka dhismaayo airborne saacadan ma jiro waa sidii dekedda hubiyo waa la dhisayaa iyo waddadii jowhar iyo xamal oo isku xiraysaa mashruucii ummadda lagu seexinayay ee walaalaha waa tahay weli waxaan ku jirnaa qaybta falaqaynta saddexdii sano ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo u dhamaatay waxa u qabsoomay iyo waxa laga fili karo sanadka u harsan madaxweyne waxyaabihii xilligaasi uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd musuq maasuqa oo aad soomaaliya meelaha u ragaadiyey lagu tilmaamay waxyaabaha sida aad ka ah madaxweyne uu carabkiisa ku dhuftay waxaa kamid ahayd in 10 sano soomaaliya meesha ugu hooseysa ay uga jirto markii loo fiiriyay xaaladda musuq maasuq hadda halkay maraysa arrintaas way ka daran tahay waxay ahayd 176 ahaan jirtay 175 178 172 marba meelaan tegay oo wadan ayaa naga sareeyay taa may waxaan ka wadaa meelaha ugu hooseeyo adiga 10 ugu hooseeyso 15 ugu hooseeyso ayaa la yaab ma leh wadan burbura inuu meesha ku jiro laakiin hadda maanta intay joognaa maxamed cabdullaahi farmaajo markuu xukunka qabsaday 2017 ilaa maanta tii ugu dambeysay 19 oo ummadda dhan wada hayso international transparency international ay soo saartay waxay ahayd waxaan gaarnay 180 number ka hooseeya male 180 waddanka ugu hooseeya caalamka corruptionka uu ku faafay ayaan ka midlaa maxaa sababay arrintaasi inuu soo siyaado waxaa soo siyaadhalkii laga doonayay dowladdan iyo dadaalna ay ugu jirta weliba in wixii hadda ka dambeeyay xilligaasi ay ballan qaaday in musuq maasuqa uu hoos u dhici doono la saadaalinayo in wax badan dhinacaas iska bedeli doonaan ciidamada mushaarkoodii ayaga gacanta loo gelinayo macnaha bangi ay maraysay oo arrimaha bankiga ay ka mid yihiin waxyaabaha lagula dagaalamo musuq maasuqa marka arrimihi noocaas ahay maxaa keenay in hadda la yidhaahdo soomaaliya meeshay markii hore joogta way kasii hoos marta waxaa keenay maamulka maxamed cabdullaahi farmaajo hogaamiye iyo tiimkiisa oo 100% ah dad wada corrupt people ah corruption iyaga dhanba ka samaysan maxamed cabdullaahi farmaajo nafsadiisa corruption ku yimid maamulka qabsashada xukunka u qabsanayay waxa aniga sheegana ma ahan brofesorka sheega samater oo ahaa raggii goob joogayaasha ka ahaa doorashada soomaaliya youtubeka lakin markaas muusu sheegay wuu sheegay markuu ka tegay magaalada dadkii ilaalinayuu kamid ahaa saaray laakiin banaanka markuu tegay kabacdi uu sheegay isla maalintii meesha marka wax ka dhacan muusu sheegay isla maalintii ma sheegin duruufo markii aada loo sii wareystay dad wareystana waxay ugu dhaheen xag amni anagoo cabsanaya ayaanu sheegin marka waa wax macquul oo looga loogu
قيل داي كرو لكن مهم مش هيك مثل مش هيك وش هيك حلو وش هيك حلو ونكسن ما أهد مثل حلو أدو صعد هذا حلو ونكسن أهد 2017 وش هيك على العموم سيدي دون تاهاتو مركا مامل كان أيوة مامل كربت كل سنة ودوينك ما دام دتك كحرتي وما دي كعذون إنه لو أنا تام معقول تاعي سيدا أودد أيوة حقوق سبتي إنه العقد بالشدي قبل كبن عادر الله يسلمك أرد تلفونك يا جارسي هلا السلام عليكم هلو سولو ولا المقع عاجي ماشي نقص وعيس هلا ما يبغى شاور عطك هذا صاروا قاضي المقع عاجي ماشي نقص وعيس ولا المقع عاجا مركو جور رئيس المقع عاجا ولا فهمي وانا يقص وعيس لكن هذا يا وحمة هاي إنه سيني دقي سنينين أحمد عبد الله مركز إكتيت حالد هذا ذلك الصومالي سنة سوى صعدة محس لهذا هاي مدعوين عم عبد الله فرماجو وكيف بدل الكلام عبد الله فرماجو سنة وما بهر روتي مركز رونت وهذا وحقه هرتي فبراير كنا إلى جولاي وهاي استا فرصة مركز لازم معناه حكوا ده ويحكي كده ما يدور شعب لابنيس ها دور شعب لابنيس هو كان بينك إنه بالعودة وشيء كده وكان له سنة ترموس سعودية له أو هدي لعده مركب واحد ربع رنتي أنت أنا دتك خدك فورين إن كان هذا أرنت نبسوقته الصومالية هل كي مريسي سيد كوربشن كوكلا وهاي مريسي ما في عن أول السعودي مقالة مقدسه وحنا أقنا حل بعند وزير الد المقاعد وع لين يرد ما نحده سمرك برمن كهليس وحنا سفرنا سوق سوق هذانا يا سистем كده حيزة وكجرة سدد كهذا نو ألكن هذا يمكن كسو هذا لأي أو دد كنظام كان مثل حد كوه يستو أدو تاجرسن أدي أدو مهسيني هاي رأيي شو اللي بتي أدي أدو مسؤول ويننا قفل بنا وإنه رأيي شعر هذا عن الوعد هذه and تسمع كم يا سوق صباحه and نبسوقيدة هالكي مريس نبسوقيدة واحد هيجري وكم عمول يجري ركوا تقصي نبسوقيدة هذا نبسوقيدة واحد لود يبي رك بريالة عادي عن كور قبله مستر فهد ياسين وانين ورياء وحماتي معان وانين وحبرتي وانين ضيارة وانين ورياء لكن سو ورياء ودنا بركرارين عسى ما يا مبرن ماله كسو برتال لو بعيا وكور قبلنا سفعل السودة قالا شقق همالها نبسوقيدة واحد درسي أو قصيانا معلوم مالكو مسوق هذا مركب قفقة سوق له شبل كحتى مركب لو ديبه واس أورايت والو عوي وعوي وشقي كران لكن سي يلا شقي وحلا شقي ركز أو قصتي حركة الشباب المجاهدين يلا شقي أوذ أقنعه يا إن زكريا وحنا حركة الشباب كيمد دور سنة دور بلاد كهر حلق محمد عبد الله فرماجو سيدي لو ديبه تليها إن سردون كصومالي وقيب كنا هذا هذا دقيسنا عبد الله عبد الله هذا ورئيسنا لهذا في على يتبر برنامج كان وأهجرنا عبد الله عبد الله كوضاء وسردون كنيكي لبات كأي إنجري وحيابا وكهل لا يمر والبو ومركا ورئيستيد أما وحيابا لكن عبد الله عبد الله حتى مركا أسجل روح يسلا فيري وحلي قاس كهر وحاول مشي جن وح مر والبو حشيجي وحي هيد مركي حلك لقى قاد كده ما حلق وجوه حتى حياة بدن وكهل حياة حلق الله وكهل مركا ديب وفيرس أسقو جوه أيو آدم بلابه ويري وحياة حكومة دقائق أي مدح وينه حياة حلق الله وكهل كم تاعه مركا أسق نفسي دي سنبات جرت أحد مركا وحول بام سكو صار در در سكو صار ضدوبة ما عمل كان وافش المي وح وقبن كرنا ما جرت مرك سنة كسوس صعد محل في لكنا سنة كسوس صعد ما بحرم بس سنة ما حرم سنة كسوس صعد بيش اللي حد محل في لكنا شكي جولاي محل في لكنا شكي كلو واحد كذا دور شو ذي ندعي كرتين يصير دعي كرنا محل مسند أنا قلت دور شو ودعي كرتها حلقة حلقة هنا دعي هذا هو دعي كرتها لكن هذه مر مرسية للسماعي هي هذا للسماعي نبى وده كان وحقوس على حب هلس أيوك سعداء مركا وخدك هدو وقفك قدك وفرنا هلا السلام عليكم عليك السلام يا ولد صور ومجا عاجي مش أنا قصو عايز عبد القادر ناليم يا عبد القادر عمر هيا عبد القادر صور أركت هذا السؤال عادي
joogay banaadir arinteeda oo iska cad oo indhaha laga qirsan karin iyo haddii aad fiiriso haddana hirshadeeda oo wasaaradihii dalka hadda ka shaqeynaya qaarkood ay qiranayaanba amnidarada iyo isbaarada iyo waxyaabaha ka socda marka maxaa soo kordhiyay kula taa waataay cumar aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga waqtigu aada nuhaya awgeed doctor axmed cabdalla ma aaminsan tahay in maamul goboleedyadii dhexdoodii dhibaato ay laga abuuray oo xilligan ay tahay mid maamul kasta in dhibaatada dhexdiisa ay ka taaganta waa xaqiiqa wax jira waay waxaan laga leexleexan karin waayo waxyaaba badan oo kutara qaldanaa jira soomaaliya oo ummaddu ay ka leexleexato aniga kama leexda laakiinse maamul goboleedyada nafsadooda dhexdooda doorashooyinka ka dhaco waa doorashooyin iyaga nafsadooda runtii iska liito waayo laakiin saasay tahay xilliga hadda la joogo ma in la taageera mase waa in weerar lagu qaado anigu waxaan qabaa in la taageero waxa qaldan hal mar lama wada saxo markaa diinta islaamka usoo noqona iyo shareecada nafsadeeda xilligii maka iyo xilligii madiina xilligan waxay ahayd xilli ummadda la fari jiray keliya dacwada xilliga maka markii madiine la yimidna xilliga jihaadka la bilaabay islaamka dowladda in la faafiyo istraatiijiyadi la dejiyo in wax walba la sameeyo marka waxaan ka wadaa wax walba xilli ayay leeyihiin xilli maamul goboleed hadartaan wax laga sheego ma ahan nin magaalada muqdisho fila soomaaliya aan kasoo bixi karin walaalkay wuxuu yihi jubbaland waxyaabaha ka socda waxaasoo dhan wada ognahay laakiin hal barnaamij kuma soo koobi karno oo timeka aan ka hadlaynay iyo waxyaabaha inaan ka hadalna ah siyaasadda arrimaha dibadda maraykanka anagoo ka bilaawnay anagoo maamul goboleedyadii wixii oo dhan ma soo wada koobi karno marka waxyaaba badan ayaa weli noo sii harsan marka in dhibaato badan ay jirto maamul goboleedyadana dhibaato ay ka jiraan wada shaqayntii maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexana dowladdan keliya uguma horeyso dowladihii ka horreeyana way jireen waxyaabahaasoo dhan wax looga gudbi karana waa in la sameeyaa dastuur wada dhammaystiran oo bulshadoo dhan ay isla wada waafaqsan tahay aada ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga doctor axmed cabdalla oo maanta barnaamijka falanqaynayay daawadayaal barnaamijka unaga hadlayna arrimaha soomaaliya iyo weliba gaar ahaan waxyaabihii saddexdii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo waxa uu suurtageli waayey iyo waxa sababay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaa maanta falanqaynayay doctor axmed cabdalla oo ah guddoomiyaha xisbiga somali congress people party studiodana igula sugnaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo maxamed salaada intaa barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh